xaafadda Islii waxaa laga dareemayaa in ganacsiyada iyo isku socodka gawaarida aysan soconin. Sababtuna waxay tahay in dadka ku dhaqan xaafaddani ay meel marinayaan go'aankii wasiirka caafimaadka dalkeena Kenya. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku sugan xaafadda Islii oo aan la dhex maray mikrofoonka goobjoog ayaa waxa ay ii sheegeen sida tan: arrintan arkaysan Islii maanta way kacsan tahay, arrin saxsan maaha. Wixii shalay la sheegay waxay cessation of movement, waxay ahayd in laga bixin mise la soo gelin. Laakiin hadda si arkaysan waa lockdown, hataa dukaamadii goob ganacsada kulli way xiran tahay. waxaa saxsanaad in dadka reer Islii ay ganacsadaan, shaqada ay wataan, ay isu socdaan, socodka la joojiyay qalad wey, hataa meesha farmasiyada iyo isbitaalada kulli way xiran yihiin. Laakiin waxa waxaan keenay waxay leeyihiin dowladda waa baaritaan. Baaritaanka maanta haday ku sameeyaan Gikomba, dad badan ilaa kumanana helayaan oo positive. marka ma saxsan arrintan. Islii kale in la imaado dad la baaro haddana la dhaho meesha oo la xiraya waa qalad. dadka dowladda Kenya waxaa ka codsanayaa dadka waa dad maalinta shaqaysta oo alyoomka soo helo. dadka ilmo yaryar ay haystaan wax la cunaa la la'ayaa. caawi dadka aduweynaha xuquuqul insaanka u doodaya dadka caawi. dadka caawi dadka oo dadka dadka baahan caawinaya caawi. dowladda Kenya waxaa waa dadka soomaalida sharafta ugu dhacday kaamikuuji kaliya la xiray Islii. waxaa waa dadka waa inay kacaan, waa inay xaqooda dhacsanaan. dadku waxay cunay la'yihiin. waxaan taagannahay arrintan Islii ka socota. arrinta Islii ka socota horta waxaan ceyrsanaynaa dowladda Kenya kow qaas ahaan madaxweynaha markuu dan leeyahay oo Soomaaliya dan uu ka leeyahay wax walbuu sameeyaa. maxaa annaga Soomaali kaliya naga dhigay tagadka ugu horreeya oo dowladda Kenya 47 qabiil ah waddanka ku deganna maxaa annaga kaliya naloo taaged garaynayaa? meel kale oo naga horreysay oo waddanka dhexdiisa oo la yidhaah Kawangware oo naga dad badan oo intaasu boblajika uu badan yahay ayaa waxbar aan lagu sameynin. maxaa keenay Islii in kaliya tagad laga dhigtay? waxaan doonaynaa dowladda Kenya culayska naga qaado ee Islii kaliya ay ku hayso oo magaalada iyo meel kasta ay wada furayno Islii kaliya dhibka uu saaran yahay. marka intaas ayaan ku codsanaynaa inay culayska dowladda naga qaado. waxa maanta joogta magaalada meel kasta waa ka xiran, dibadda waa ka xiran tahay, dalka waa laga xiray, meel kasta waa laga xiray. marka insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa culayska naga qaado. ilaahay unbaan baryaynaa, qof kale la baryaayo male. si kastaba ha noqotee, iyadoo oo maalintii shalay ahayd markii wasiirka caafimaadka dalkani Kenya Mutahil Kagwe oo soo saaray in aan xaafadda Islii la soo geli karin lagana bixi karin muddo 15 maalin ah ayaa waxay ugu dambeyn hirgashay habeenkii xalay ahaa markay saacaddu ahayd 9:30. Naxmed Arisona, warbaahinta Goobjoog, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalka Kenya.